أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة قلبني مع أعلن سيدة ميديا وا قلبني مسجد دي أخوضة بحساسي هينا صوصعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أما حاكا جرين ديارة ده دقال كي درون اسكا تركي قلا كيني مقالة دم مقديش اسلام مركاسي نقعان تلوق لي عيد مدكا مرقات مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو فرماجو ايا دون ايا ان قف كاستا او كاركت دون اما كسو هل جيدو ان او سي بيبين اكو ديلو مالمي اللا صور دافي وحاسي ادا براها بلشادا لوغا هذا الهي ان دولة ده تركي قا اي سي سي دولة ده صوماليا ديارة ده ان دوليا هلهين اي لو يقانو درون اسكا نوع او تركي قا سميي تي بي لابا تاس او سيدا وراركو شيغ يان لو تابا براي عيدا مدى امان كا صوماليا سي ايو اديك سيدان سورة ده قار ايا براها بلشادا لغو اركي اسلام اركاسيني دان يرا صوماليا دو ديارة ده هاسي قعان تكولا جيرو ايا اللا اركي ان كستا او وراركا اي براها بلشادا كو هادا الهايان سياسيين ايا داد شعب اهي haddana ma jirto cid xaqiiqi saysax ahaanshaha mana jirto cid ka tirsan dawladda oo arintani warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda sidoo kale dawladda turkiga ayaa ma jirto meel ay ku sheegtay in dawladda soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn TB2 balse warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa ay yihiin diyaaradaha turkiga naqshadeeyay iyo inta dal ay ka howlgaleen diyaaradan TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimo isla markaasina meeshii loo diray dukumdaakum ayay ka dhigtaa TB2 oo culayskeedu yahay 150 kilo ayaa ka howlgali karta masaafo dhan ilaa 300 kilometer sida ay sheegtay shirkadani soo saartay diyaaradaha droneska ahi waxa uu dhirirkeedu yahay 12 meter halka uu joogeedu yahay 2.2 meter waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo liter oo shidaal ah diyaaradani waxay qaadi kartaa markiiba 4 gantaal oo waaweyn isla markaasina meesha rabta ay ku duqeyn kartaa shirkada soo saartay diyaaradaha ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga Qatar iyo Ukraine iyo Azerbaijan oo adeegsiga diyaaradahani goobaha dagaalka diyaaradani droneska ee Turkiga sameeyay waxay fulin kartaa howlgallo hubaysan tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigray ee waqooyiga Ethiopia waxaa soo baxay waran sheegaya in ciidamada dawladda Ethiopia ay diyaaradani u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xoogaga TPLF waraysi uu siiyay telefishinka qaranka Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka Ethiopia ayaa xaqiijiyay in adeegsiga diyaaradani aan duuliyaha lahayn ilaa iyo hadda oo ay dagaaladu socdaan waxaa la sheegay in diyaaradahani ay qayb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Ethiopia ay kula jirto xoogaga Tigreega si kastaba ha ahaatee nagar qabayaasha filla Soomaaliya ku jira haddii ay gacanta u gashay diyaaradani waxaa hubaalahay qof kasta oo mucaarad ku ah dowladda madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay beegsan doonaan waxaaba macquul ahay in bambooyin lagu soo xiro isla markaasina guryaha ay degan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka xilli dambe oo habeenkii ah lagu xasuuqay isla markaasina loo saarayo ururka Al-Shabaab Fahad Yaasin ayaa inta badan meelaha uu Fahad Yaasin weerarada ku qaado waxaa durbadiiba sheegta ururka Al-Shabaab waxayna qaataan lacag aad u fara badan markii ay sheeganayaan weerar ay dowladda federaalka Soomaaliya fulisay dhinaca kale xildhibaano lagu dhaawacay qarax ka dhacay magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle kaas oo geystay qasaare kala duwan qaraxa oo ahaa miino oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal ahi wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaana ka mid ah xubnahaas Cumar Maxamed Cumar iyo Yuusuf Cabdiqaadir Karaani kuwaasi oo dhaawacyadooda loola cararay isbitaalka magaalada Jowhar sidoo kale waxaa la xaqiijiyeen qaraxaasi oo ku dhintay nabadoon magaciisa lagu soo koobay Cuusey oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa saacado kacsaneed waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ilaa ay hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi waxaana wali socda baaritaan dheeri ah Jowhar ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay weeraro kala duwan oo qaarkood horey loo beegsaday xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo dhaawacyo ka soo gaareen si kastaba magaaladani ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyay in ay ka dhacaan doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka federaalka Soomaaliya madaxweynaha Hirshabeelle oo halkaasi xoog iyo boob lagu geeyey ayaa ilaa iminka wax dhanka ammaanka ahay ka qaban asigoona ilaa iminka la caleema saarin
فضلا دب أدور كيني هوري إيه علن سيدا ميديا حب حساسية الرئيس الوزارة الرابلة إيه ساحيب بديس وهشيس قرسودي أهلا قليد الكاسي كينيا إسلامر كاسي ندع حوغن وقيسنا يوم الدو صوماليات وحا يدونيان إن أي تاجران كور إنتا آنان حفيس كالاقل وريقين وحا مالنتي أحدا إيه بشاني ديسمبر إيه هيد شنطا سفر قرسودي أهكو تغي مقالة النيروبية دل كاسي كينيا وفدي كالسعودي حفيس كالرئيس الوزارة الرابلة وفدي قاني آيا يسوي جريقنا عساتو إهلا الرئيس الوزارة الرابلة إيه ساحيب بديسا كاترسان قولها وزير دا وفدقاني او اي قرون كديارة دها اي بنغالة نيروبي كسو قابين مسؤولين كسوطي وزارة دا قناعسيقا اي دالكاسي كينيا ايا وحا وفدقا لددجيه هوتيل لغو مقعابو اولي سرينا كاس او آن كفوغين قرون كديارة دها اي مقالة نيروبي سيدا عالن سيدا ميديا اي كهشي حوغ لغو كالسون يهي وفدقا ايا او يميد ina yeeshis ganacsi oo gaar ah la galaan madaxda dalka Kenya kaas oo qayb ka ah qorshaha uu doonayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Hussein Roble iyo saaxiibadiisa in ay dhaqaale badan ku sameeyaan inta uu xilka hayo shirka qarsoodiga ah ee dhexmaray labada dhinac ayaa looga hadlay sidii qaadka Kenya dib loogu furi lahaa suuqyada Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya waxa wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka amniga qaranka Cabdullaahi Maxamed Nuur Sadoojir Sadan Milyan laga codsaday Kenya in ay adeega qaadka ku wareejiso ganacsato wakiilka ah wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Hussein Roble waxa sidoo kale uu Roble codsaday in dhaqaalaha laga helo qaadka loo qaybsado afar geesood koow ra'iisul wasaare Roble laba wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur saddex ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidir afar ganacsato Kenyan ahay ra'iisul wasaare Roble waxa qoondada dhankiisa ah kula jira wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta al-cadaala iyo wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare Maxamed Hussein Roble qaadka oo lacag badan laga sameeyo ayaa qandaraaskii qaadkii loo wareejiyay dalka Itoobiya waxaa lacag aan caadi ahayn oo badan ka sameeyay xaaska madaxweynaha waqti ka dhacay Mr. Farmaajo Saynab Macalin Farmaajo walaalkiis Xasan Farmaajo iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Cali Wardheere Cali Jaab ku jire ra'iisul wasaare Roble waa ay ka go'an tahay in uu dhaqaale ka sameeyo kursiga ra'iisul wasaarenimo isaga oo ay ka muuqato degdeg oo ku doonayo in uu ku dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed isaga oo isticmaalaya magaca dawladda Soomaaliya waxa uu horay qandaraas u siiyay shirkado ay wataan ganacsato ka soo jeeda qoyskiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ahi dhanka kale wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa isbuucyadii u dambeeyay waxa ay iibinayeen warqadda ruqsadda laysinka ee shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay sida ay calansida meediya xaqiijisay wasaaradda amniga qaranka ayaa shirkado waaweyn oo caalami ah waxa ay siisay warqadaha ruqsadda taas oo fasax u siinaysa in ay ka howlgalaan dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee mar haddii siyaasadda looga awood roonaaday oo Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay ka hayaan xaniinyaha waxa uu doonayaa asiga iyo saaxiibadiisa in ay ka naqaystaan ama ay ka taajiraan inta uu kursiga sii fadhiyo dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa sheegay in aysan diideynin in la qabto doorashahaas yeeshee ay ka soo horjeedaan in la boobo doorashada qaranka waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta uu doonayo in dib loo soo celiyo awood beelaha iyo hannaankii hufnaanta doorashada ee lagu heshiiyey islamarkaasina fursad siman la siiyo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta waxaa rabnaa in la soo celiyo odayaashii dhaqanka ee la garanayay oo guddi beele ka loo dhaafo inay xulaan ergada oo si xor ah dadka u tartami karaan oo aysan jirin malxiis iyo cid kursi loo xirayo ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kuraastii la boobay ee dhowr iyo labaatanka ahayd wax laga qabtay ilaa iyo hadda ma jirto marka laga reebo laba kursi oo la yiri doorashadii ha lagu celiyo intii kale waxba lagama qaban ayuu yiri waxa uu intaasi ku sii daray inay rabaan in doorashada la hakiyo oo la saxo waxyaabaha qaldan oo sida ay ku dhacayaan iyo habraacan la isku wada raacsan yahay oo si hufan u dhacdo ayuu yiri doorashada ha la dedejiyo annaga ayaa niri laakiin ha la boobo ma dhihin waxaa diidanahay waa boobka doorasho har cad la isboobayo ayaa socoto waxaa rabnaa doorasho daafuran oo aan boob ku jirin ayuu yiri waxa uu intaasi ku sii daray in kuraasta soo baxay gaar ahaan kuwa golaha shacabka ay doorashadoodu ka dhacday hab ka baxsan habraaca islamarkaasina ku dhisan boob ay qayb ka yihiin maamulada dalka ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku kala duwan yihiin habraaca iyo shuruucda ayna midda aqalka sare ugu aamuseen ayaga oo madaxda maamulada ku tagrifaleen si horey loogu socdo doorashooyinka dalka dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.